kulan waxaanu wanaagsan daawadayaal meel kasta ooaa dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan maanta aandiirada ku saari doonaa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud o madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkee soomaaliya ayaa maanta ka hor hadlay baarlamaanka federaalk soomaaliya waxuna madaxweynuhu ku nuxnuxsaday in kooxda al-shabaab lagu soo afjari doono muddo kooban isagoo baaq u diray maamul goboleedyada iyo shacabka soomaaliyeed sidii loogu midoobi lahaa soo afjarada kooxda al-shabaab dhanka kale sideed ruux oo uu ku jiro caanood oo ahaa wadaad baraha bulshada caan ka ahaa ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho kuwaasi oo la sheegay in ay kamid yihiin ganacsata soomaaliyeed oo dhanka oo dhanka al-shabaab u qaabilsanaa dhaqaalaha waxaana la sheegayaa in lasoo saari doono maxkamadda dhanka kale waxaa jira iyadana ooaan kusoo qaadan doonaa deegaanada somalilan oo laga sheegaya on won daawadayaal barnaamijkeena o a barnaamijaad uxiiso badan waxaana inta badan falanqeeya saaxiibkay goni oo ka faallooda guud ahaanba arrimaha soomaalida saaiibkay faragod waa mahadsan tahay haddaan kuhormarno horta madaxweynaha soomaaliya maanta wuxuu ka qayb galay kulan ka dhaca baarlamaanka federaalk soomaaliya kaasoo muddo an xirnaa oo aan na isugu imaanin maanta waa laisugu yimiday ugu dambeyntii madaxweynaha o ka hadlay wuxu yidhi horta safarada faraha badan o ani aan aadayo khayra ku jiro yaa la shareysanin midda kale wuxuu yidhi dagaalka horta al-shabaab annaga bilooyin nugama qaadanaya marka wuxuu yidhi xildhibaan kasta oo ku jira baarlamaanka waa inuu abaabulaahi beeshiisa dagaalkan ay ka qayb galaan waa inay u diyaargaroobaan dagaalka xildhibaano fara badan a dagaal ku jiro oo ka mid yahay xildhibaan jacfar oo ka mid yaha ninkii layado xildhibaan sanbalolshe oo ka mid yahay xildhibaan sabir shoorye oo xildhibaano badan oo beelaha habargedir iyo mursade iyo iyo abgaal ay ka mid ya xildhibaan xaadol ka mid yahay xildhibaanadaasoo kale say isku xilqaameen waa in laisku xilqaama oo dagaalkala galaa marka wuxuu yihi ururka al-shabaab inaan soo af jarno annaga bilooyinkahoban ay nagu qaadan doontaa marka xasan shi maxamuud oo ururka al-sababinala dagaalo way ka go-an tahay in kastoo ciidamadii aaga laga soo saaray taliyo odawaan oo ciidamadi aaga ka soo saaro oo la leeyahay en odawaa waxa en dhiil ayuu ku qaatay in ciidamada aaga kasoo saaro maadaama oo isheegen macnaha e qatar

muqdisho beledweyne mar kade ka degeenna oo ay dhulka kusocdaan ay u socdeen webaxo ciidamadia ka hor yimidba oo waxa la yiha cidamada aag ay ka soo bexeen marka en fashil ayaa halkaas ka dhacay tayda kale beelaha afgaal oo ku dagaalamay cadale meel udhow ayadana heshiisa laga gaaro beesha al-shabaaba isku dirtay

ده كله واحد إن إلى روح لوقا بتاعي مجال هذا مقدسه وكم بدي هاي شيخ عنا وبره بالشدة كحال الشباب أدي هذا وجب بمبون الجري أرتى إن وسودران وحسودران وحسودران إن عادية مركا أسديت دود إن كل مصطفى على عرض لي رادو شيخ عنك علش كاس أفكار تال أدو أمسنا ما كورا إن قال

waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo caanabore

kursiga caliraacle horta waa laisku haystaa laakiin kursiga alesagaa xilka laga qaad basmashaket oo gabadha raamarka ahad booskedaya qof kal loo diyaari marka sadexdaas qofoodba dadk nabad nolo ka haa markaaxa maamuud sheekadiis adaoo nabadi nolo in la sifeeyo a ahad ay soo celiya ada sadexas qo markay baxaan waxaa kaloo loo soo jeesan doona odawaa iyo xijaarygad ka bixidoono markaas nabadii nolol mees ka baxdadaaada waaais soo ari doo dama jadiid iyo saaxibadeeda marka xasashek maxamuud a m mmaamula doon laakin ada waaal leeyaha xasan shekh maxamuud shaqo oo aad u weynhayaay saqadaas adnabanok lama firiy amnigii dculees soo fulay shabaabki dagaa aad u baka hayo dadhaa aad u fara badan wadaa markamady maalmaha soo socdo safarka mark hadda washington in aada laga yaaba mar dhow markau washington kasoo laabto rag fara badan xilka laga qaadi doona hadda intooso bixina dadbaa laga qaadidoona oo ia laga qaadi doona marka ashi maxamed sako sefto gasha kala bax shabaabna mar dhow waa u dhamaan doontaa sida warark nogu soo gaarayaa marka ninkalha amedo hadda xaalada se ku socoto waa saf balaaanaady <…ấy> aad baad umahadsan tahay مدحون حسن شق محمود وحوها تنيلنا يا أما مركور بلها تاجر أدو فربنا إنك استو مدة سوماليا تجونيو أي أم جن يان تاجر بلار مركو دجال بحل وكو قاضي كوها على الشباب والله ده كرو دجال <سؤال> عرس كمين قاضي أنت أي حزب جن بض ينولر أي ده كتيلنا يان إنك استو وحياة بدن أي قبتين سيدا دبلسك إذا مدة يو هنك سوماليا يو ولي بأرمة دبلوماسية ده يو محنكو ده أرمة خارجي مركلي ده أدو حقوق قبتين dhankan markan ka gudubno iyo koonfurta soomaaliya haddii aanu tagno deegaanada maxaan ku dhahay somaliland waxaa ka jiray shaqaaqooyin shaqaaqooyinkii ma layska afgartay maxay xaalku muuqdaa orta horta i afgarad wili toosa ma jiro laakin waxaa laleeyahay hadda in muuse biixi cabdi u ogolaaday intii dhiig ku daadan lahaay somalilan gudaheeda in oo asaga o diyaar u yahay in wadahadalla galo n meel dhexana lasugu imaado labada sane oo asaga oo qaatay go-aankaas inuu ka tanaasulo mucaaradkuna ay ogolaadaan waqti yar oo doorashada lagu qabto musabixi waa ogolyahay sidii horena waa waay ka duwandaa baasha mucaaradka idinkan waxaala yidhi dadkaa magacaabaysiin iyo waxyaabaha ku dhawaaqaysiin joojiya meel dhexaa la isugu yimaado wada hadalka marka la dhamaysto wax laysla ogyahay ayadoo lasku faraxsay o laisku urfiyo yahay ha la sameeyo laakiin nin xildhibaan ah oo layihaahdo barkad batuun oo hadlay wuxuu aada uga deeriyey in nolosha dadka somaliland iyo cabsida iyo welwelka hayo inuu aad u badan yahay oo mar walba ay dhici karto isku dhacyo aada u fara badan marka n wax walbana way isbedeli karaan laakiin anaga waxaan rajeynayna ka saxaafadahaan inay ku dhamaato nkheyrka sababto n dad soomaaliyeed oo dhibaato gaareysa anaga dan nooguma jirto somalilan oo meel nabad aho meelaha marka qaar lagu hirto oo la aado oo hataa niyadda lagu haayo marka qaar madax lagu qarsado oo dadka ee dhibaatada kasoo carara muqdisho iyo meelo kale iyo kenya iyo ethoobiyaba kasoo cararo oo culasyada faraha badan dareemaaya marka qaar hargeysa iyo meelahaas buruc ay tagaan oo ay madaxa d da eurob iyo america iyo madata hargeysa iyo meelaha dego marka way fiican tahay in somaliland nabad ay haysato waa dad walaaleheena n mana rabna dagaal inuu ka dhaco marka muse bay xaaladda ha qaboojiyo mucaaridkuna xaaladda ha qaboojiyaan meel dhexna laisugu yimaado saasa anago aan rajeyneynaa wada hadalna wo socdaa odayaasha n halkaas a dhedhexaadinaya aada ay u dadaalayaan aad iyo aada baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa gooni oo ka faalowda arrimaha siyaasada ee koonfurta iyo weliba geeska afrika daawadayaal barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabayna intaan dib damba ugu <laughs> kulmi doono midkan mid lamida waxan kaga tegeyna sidaa iyo nabadgelyo